وزارد الديغانك إزبادل كعملا دي يوهر مارين تريرمي يدولد قبلاتك قل مدوغو أقعانك هليسا هاي أداها UNDP يكالو عيا مغالا دو سمرابع عاسمة دا قل مدو كده فوري برنامج كو سابسان قيمين تا ونوغلان تا إزبادل كعملا دا أي كانان وحانا أجدادا كولان كاني أي تهي سيدي الله سمين لها قيمين إسلامار كان اللوهلي لها حوك دما يستران kulan kan ayaa waxa ka soo qayb galay wasaaradaha xiriirka la wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug jaamacadaha magaalada dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka maxamed yuusuf cali isku duwaha galmudug ee mashruuca qaran ee isbeddelka cimilada ayaa ka warbixiyay daafurka mashruucan iyo ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay maanta waxa ino sharaf ah inaan furayno programki aan sugeynay ee NAB ee vulnerability assessment ee lagu sameeyay heerka unugulaanshaha isbeddel ka cimilada ay keentay ee dowlad goboleedka galmudug ee waxa halkaan jooga dhamaan ee line ministerka wasaaradda la ah wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Cabdirashiid Cali Yuusuf oo ka socda hay'adda Kalo ayaa sheegay in iyaga iyo UNDP ay wadaan xog aruurin isla markaana ay doonayaan inay helaan xog saameyn leh hay'adda Kalo iyadoo kaashanaysa hay'adda UNDP waxay sameynaysaa an assessment isbeddelka cimilada ama vulnerability assessment bay sameynaysaa ku saabsan u nuglaanshaha isbeddelka cimilada ee deegaamada marka sidaan la wada socono wadanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu nugul marka ay timaado xagga cimilada isbeddelka cimilada sababtuna waxa weeye waxaan jirin u diyaar garow wax kasta oo keenay kara khatar ama shocks ujeedka marka halkan aynu ku sameyn doono hadii aan leedno fan ee waxa la yiraahdo vulnerability assessment tiga wa inaynu ogaanno yaani climate change gaas marka climate change uu yimaado dhibaatooyinka uu geysan karo iyo waxa weeyeen uglaanshaha ka jira deegaanka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka galmudug daahir usmaan ayaa ugu dambeyn sheegay in isbeddelka cimiladu yahay qodob aan laga gudbi karin oo saameyn weyn ku leh deegaanada galmudug waxaa la ogaaday yaani kalayma janjigu inuu yahay factor aan laga gudbi karin ee saameyntiisa leh waxaa la sameeyay in asagii yaani ahamiyadda la siiyo oo adduunka dhan uu u soo wada jeesto sidii kalayma janjiga wax looga qaban lahaa aan maadaaba yaani wax aan hore looga soo shaqeynin oo yahay wuxuu u baahday in la sameeyo research wax la yiraahdo aan sahan si loo ogaado climate change-ga waxyaabaha sababay saameynta ay geysato sida looga hortagi karo si loo helo deegaan badqab ah cagaaran si loo helo aan adduunyadu marka waxa weeyaan focus-ka waxay saareysaa in yaani la helo yaani xog dhab ah sil wax qabad dhab ah loo la yimaado Abdullah Warsumrob la warbaahinta qaranka dhul Soomaareb